بسم الله الرحمن الرحيم سدوا صاحبي سدوا جيدين با ياري ديغا سوماليدا ايا سوداي حماسد اد ياد بلارن اي لهاين عياراس لكن ارو ما دونيو ما دام هاتن دليرداس انا نكونو لهاين مغعيودودا يو قابك عياراه ما رات انا دميسنين او يعني قفكه لاعبكا يو قفكه يعني ددكاس انا هات اني برينن وانا ميش سو ساسارين لكن غود اهم حماسد جيرتا يا قاب عياراد هاتن لو مارت اللولنكا لو كلا ترى قبل الله سيدا يوكلا قوليسان لهاين يحاة تن حدا وقتغان او قراء الليو يارها سعودا حدا نوضا وقتغان سعودا وحا سعودا يار نغب يفافن ايا ديريا وحاين مرايسا عيارتو ابر اي ابر بمرايسا احمد هندي مركن واع ياريا وشا لباو سوع ياري قبل دا سوك لباو سوع ياري فضحي اسماعيل هن وعياره مركن شرر واو سو عياره ويل كان مركل وا متل يا فافن سنه كان سدو كلا خديرو مصطفى مركن وا كا قيب غليا عبد الرحمن داهر عديه مركن غو هري غرونكا جيجا ستيريم وا امنيا دركا عسانكا وا كو عياره غوبل كنغوبا دركا عدان كانا غوبل كاسي فافن ايا كو عياره داود يل كو سو دواده باينتا توسكا كلانكا حيسا يا حماسه دل دحمري دونو عيارتا عيارها غوبلدا سدو كلا كلانكن وا دحدحادينيو ما garanayo waqtiga soo socda goolash laan dhalin doono sida loo kala badin doono ma garanay laakiin hadii aan qiyaaso dabcan anigu waxaan u maleynayaa in ay badin doonto nagob in ay badin doonto oo dabcan sidoo kale yaa isleeda ugu taageeraya aniga labada gool midna yaa meesheedi ma aha midna waa caasimada deegaanka Soomaalida midna waa gool oo waa nagob waa garateen Soomaa oo erar baal dhaha laakiin gobolki waa nagob weeye taahdeen ka soo gudubno anigu waxaan jeclaan lahaa nagob inay badeeso marka koobaad gobolada guud ahaan koobka waxaan jeclaan lahaa inuu qaado gobolka doorl laakiin oo xamaasadiisu haatan aad iyo aad u socoto shalayna ku badiyay labo iyo ever kora qaracay jarar weliba jarar ay ku qaraaceen niman heer caalami ah ay ka badiyeen dabcan waa gobolkayga haddii aan baanfaaniyo ama aan buunbuuniyo hayla yaabin weeye taahdeen ka soo gudubno dadyow qaar ciyaarta haatan way isbedeshay oo bariga bulshada qaab qabiyeysan ayaa lagu isticmaalayaa laakiin qaabkaas waxaan jeclaan lahaa in laga dabalo ama laga bedelo oo maaratay nooca ee loo isticmaalayo ee gobolki dadkii isla dega ama gobolada dadkii isla dega oo kale challenge-ka dhexdooda ka abuurmaya markay waxaan ciyaartay waa isdhexgal bulsho waa sports nabad ayay ka turjumaysaa marka qabaa'il iyo waxaas dabcan inaga daay laakiin taageero ahaan gobolka adigu ka soo jeedo indi dadka ay waxba kaamayaan waareeray bal baad maqlaysaa waareeray bal waxyaabahaas iska daayay laakiin ciyaar ahaan gobolka adigu waad ka soo jeedo waa taageertaa hadii aad yaana gobolka ka soo jeedo hadii aad ka soo jeedin waa laga yaabaa gobol uun inaad iska jalaato ama iska taageerto hadii adigu doox waa leedahay ama choice baad leedahay gobolka doonta ayaa taageeri kartaa weeye taa hadaanu ka soo gudubna ciyaarta hadda socota hadii anigu haatan ciyaarta aan duubayo dabcan videogan ciyaartaas meena dhamaan haddana waxay maraysaa ebre iyo ebre bay maraysaa haddii aan saadaaliyo ciyaartaas waxay ku dhamaan doontaa labo iyo hal bay ku dhamaan doontaa labada nagob baa lahaan doonta sidaan rajaynayo biidini ilaahay kari saasaan rajaynayaa oo nagob baa badan doonta reer nagob waxaan rajaynayaa ciyaartaas in iga geejiyaan oo aan ceebaynin weeye taa haddaynu ka soo gudubno ciyaaraha guud ee gobolada qaabka ay u socdaan dabcan waa qaab aad iyo aad u qurux badan oo xamaasad leh sidoo kale wariyaasha ka shaqeynaya wax weeye deegaanka Soomaalida ee wax weeye yaraan kala hagaya ama ka shaqeynaya wariyahan haatan jooga dabcan oo wariyashan oo dabcan waxay dadka qaarba waxay lahaayeen sharci ciyaartii socotay refriga iyo wariyaha labadaba waa la dhaliilay oo waxa lagu dhaliilay macnaha qaab hadalka markaas iyada oo qolona markaas iyada uu faarankeeda ama wax weeye sheegsheegitaankeeda uu aad iyo aad u dheeraanayo mudid inuu taageero iyaga qolona aad mudid ayagu waliba libintii wax weeye goolashii wataa annadu inuu ka yara gaabinay tanna sidoo kale ayuu ku socotaa oo waliba sida anigu arko marka dabcan ninkaas ma garanayo laakiin waan dareemi karaa ninkaasi goolka ka soo jeeda sidoo kale ciyaartii shalay socotay xagga refriga adeenu ka hadlo refrigi shalay midba lagu eedeenayo oo la lahaa kaarka cas ee kaarka bankiga ayaa maxaan kuulay yellow kaarka ayuu aad iyo aad u bixinayay macnaha ilaa 7 nin ayaa shalay yellow kaar qaadatay marka yellow kaarka ninkaasi meesha uu wado ayaa la garan waayay ciyaar qurux badan ayaa soo bandhigay dhalinyaradu si qurux badan oo deganaansho leh ayaa loo dheereeyay 7 ilaa 6 nin
ayaa qaadatay yellow card marka yellow card kaas meeshu ku wada la garan way macnaha uga dan leeyahay la fahm way macnaha marka adiga hadii aad aragtid yellow card oo lagu wado yellow card oo lagu wado yellow card lagu wado hadaan aragtid diwadiyabaysa waxa la leeyahay referee gan waxa ka khaldan maana uu ka raran yahay marka tula yaabay bay ahay taasina way taa hadoon ka soo gudubno ciyaaraha een dabcan qaabka isku aadan yihiin anaga hadan waxaan lagu aadiyay ستي بان لغو ادي يدعوة كورتو مضي لغو ادي لكي واحد جعلين كوالا دواوين يحرق واوين اللي يقانو انا مارتي انا لحما سيسان وان مارتي بود كورت مني انا لغو ادي تاسع قروح بلنين لكي واحد لغو ادي انا هاتن كورتو مين لغو ادي لكن واحد ياسي كرماها ورقا هكا كي مادا لتكوضو فاق ياري عرماها واحد اللي مادا نقام عصب يعني لو قضع عصب اللي مادا وقضت يوم انا سيلو ميكس ويانو aan farta iyo ciisaha iyo wax iyo oromada iyo wax isku jira halka ka maareeyo mixa marka waxa la keenayaa dad yow maarata laacibina oo wax iyo oromiya dadkii ugu laacibsanaa een waxa weeye een aan far dadkii ugu laacibsanaa ciisada dadkii ugu laacibsanaa ama gobolka dadkii ugu laacibsanaa yaacna adigu dad yow badan waxyaabo kala duwan oo laacibina baa la keenayaa hata qaar waxa jira la iyo halkan iyo mooyaale iyo wat iyo maxaa ku dhaa mandheer iyo mandheera iyo halka laga keenayaa jira marka dadyowga noocaas aad bakeentaan muxmee bal weynu arkaynaa sida loo kala calaf qaado ama loo kala sabqaade bal weynu arki doonaa cidda badaysa marka waa sababta ay City mar walbaba ee maaragtay u guuleysato ama u badiyaan yacni waxa keenaan dadyow meelaha kale ama deegaamada kale iyo waxa keenaan dadyow laacibiin abay keenaan haddii la dheerahaa gobolka City deegaan ahaan degmooyinka haddii la dhaho dad wax laga soo qoro waxay lamid ahaan lahayeen dadka kale oo bay lamid ahaan lahayeen oo af soomaaliga ku hadli lahayen laakiin dadkan ma yaqaanaan af soomaali qaar baase wax xir ku hadlaya simba huu baad maqli uhuru huu yacni luuqado kale oo wax weeye sawaaxili iyo maxan oromo iyo waxa weeye wax luuqada afrikaan caadi bay ku hadlayaan way taa haddaynu kasoo tagno xamaasada gobollada ugu badan oo ugu xamaasada badan ayay ka mid yihiin gobollada dabcan aana arkin xamaasadooda ee aad iyo aad ayna u badnayn xamaasadooda warreer afdheerka iyaga xamaasadooda lamaba arkaba maolol arkayaba iyagoo macnaha qayliyaaya ama waxa weeye faanaya ama saasoy tahay haddana koobka way qaadeen dhowr goormi mise hal mar adugu koob way qaadeen koobka 11 gobole deegaanka soomaalida mar mia mise laba way qaadeen saasoy tahay marka nimankaasina ma faan badna laakiin waa nimo naar naara weeyaan waaye haddii aynu taa kasoo gudubno gobollada ugu saameynta badan ama waxa weeye faanaskooda uu aad iyo aad u badan yahay waxaa ka mid ah daawadaas ee qorxay wareer iyo weliba afdhe iyo baalki kale jarar xataa jijiga waa laga saameyn badan yahay ama waxa weeye faafan waa laga saameyn badan yahay marka waa nogtiin oo macnaha taamkii hore eray bixin ayaa dhacday ama waxa weeye hadallo badan ayaa baxay oo ah yacni inay isku soo hadheen faafan iyo jarar may ahayd mise faafan iyo qorxay bay ahayd yaa isku soo hadhay marka qolana waxay dhaheen deegaanka annaga xukunna qolana waxay dhaheen jijiga waa caasimado cagdheertay caawisaa marka taasuna eray bixin bay ahayd iyo kaftan lagu talax tagay ayay ahayd oo baraha bulshada aad iyo aad loogu qaadaa dhigahayey marka waxaan rajaynayaa reer nugbeedka waxaan u rajaynayaa taamkan guul baan u rajaynayaa inay bal guuleystaan oo finalka annaga iyo iyagu aan isku imaan dhow weliba iyagaan u dhagan saasaan rajaynayaa insha allahu tacaala biidin illaahi kariim laakiin waa la arki doonaa horta waxaan waa ciyaaro gebigoodaba waa ciyaar ciyaarna sidedaba waa xarash iyo madax gar waxaa lahay laba nin kama qosayso ciyaar sideedaba waa xarash iyo madax gud madowba gacanta la gelinayaa adigoo si kasta u laacibsan ayaa lagaa guuleysan karaa macnaha inaan la yaabno maaha cabdixafiid iyo maxaa weye xasaasi iyo ragga inaan la yaabno maaha raggaas macnaha chanska ama calafka ayaa ka heeliyey waqtiga ayaa ka heeliyey macquul way u noqon weyday in ay badiyaan oo ilaahay uma qadarin laakiin lama dhigi karo waa niman heer caalami ama heer internationalaho sidee looga badin karaa lama dhigi karo dabcan waxani waa ciyaar waa kubad waa sportsna waa xarashi madaxun ama waa lagaa badin ama waa badin si kasta u laacibsano kubad waa cag ad garateen soo ma wax awood maaha xoog maaha khibrad banaan iyo maaragtay waxa weeye hubl isku adeegsanaya maaha waxani waa ciyaar ciyaarna
حوق ما وون ما وحرش يا مرح بدنا ندري بدنا وعدان يا مذو مركا قلدي لقى بديو نصيب كذا يا قادنا يسع عدي لقى بديو عرف كذا قادنا عدي بقى عرف كذا قادنا لو عمري لكن أنا حماصدة يا فانكا إن تهنن بدي وفانتمي أبو حفالتمي من كل اللي قبضينا هذا وحقوها بون إنه عم سيونه عم بليلا لهم بقوها بون وقالوا قوما بون هذه يد بمزد